السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن أمد الصوماليات ملك السود جوتان وحال منكم سلامي سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولالكين عبد الحكيم عثمان نور وكما قال الشيخ صومالي انت إقرانا سي انت إقرانا بوايد مود السلامي وحان عاو الله يفكان وصوك علي وحان عسومات كهلي عاو وصوعي qofku ugu horeeyay ee soo wacayna aan aha u sheegay gudoomiyaha degmada lixaad mudane abdu warsane xafladii calay mansaarka January 8 wa maalinta isniinta saacad markay tahay 9:00 subaxnimo run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxay bacdamaa uu soo sharfay gudoomiyuhu iguna casuumay horena waxaan casuumaad uga haystay maayarka magaalada isaguna aynu dooranay isaguna nin saaxiibka ah Jacob Frey labadan nin baa laba nin oo aad u culus run ahaantii dadka Soomaaliyeedna aad ugu culus markii horta aad ayaan labadooda ugu hambalyeynaya sharafta ay soo waceen iguna casuumeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ku invite gareynayaa inay ka soo qayb galaan maalinta taariikhiga ah munaasabada calay mansaarka gudoomiyaha degmada lixaad mudane Cabdi Warsame iyo maayarka cusub ee magaalada Jacob Frey oo labadooduba laba nin oo culculus ku ah communityga Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa oo aan ku invite gareeyay inuu ka soo qayb galo xafladdaasi xaruntu waxa weeye waa City Hall-ka waa maalinta isniinta ah bisha January ay tahay 8 saacad markay tahay 9:00 ayay bilaabmaysaa laakiin waa inaad timaadaan 8 subaxnimo qof kasta oo Soomaaliyeed waa casuuman yahay waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan mar labaad ayaan waxaan tankis leeyahay mudane Cabdi Warsame oo ah nin saaxiibka nin naadeerkay nin aan waliba aad isugu dheernahay sharafta uu ii sharfay soo wacay qofku ugu horeeyana caawa iga dhig uu soo waco aad baad u mahadsan tahay gudoomiye guushuna mar walba waa mid dhinacaaga taagan ummadda Soomaaliyeedna ummad weligeed ku ilaawi doonta ma aha aad baad u mahadsan tahay guulayso waanad guulaysatay waana ku garab taagan yahay Jacob Frey sidoo kale saaxiibka Jacob Frey isagana waa nin aad isugu dheernahay waxaan leeyahay Jacob Frey adiguna tankis aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta wadaniyiinta ah dadka sharafta leh communityga oo dhan culimada waxaan ugu wada baaqayaa inay ka soo wada qayb galaan qofkii raba more information hayso waco my phone number waa 612-987-0074 my phone number 612-987-0074 ka soo qayb gala xafladda calay mansaarka mudane Cabdi Warsame iyo mudane Jacob Frey January 8 maalinta Monday-da ah saacad markay tahay 9:00 subaxnimo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waxaan idin leeyahay guuleysta ilaahay dalkeenna dhibaatada ka dulqaado communitygeena Soomaaliyeed meel kasta inu joognana ilaahay naga dhigo qaar midaysan oo midooba aad iyo aad u mahadsan tihiin guuleysta Soomaaliyeed toos toos oo isku tiirsada hadba keenna taag daran taageer weligeed waa walaalkii sheekh Soomaali oo idin leh habeen wanaagsan ballanteennu waa maalinta isniinta saacaddu markay tahay 9:00 subaxnimo January 8 munaasabadda calay mansaarka mudane gudoomiye Cabdi Warsame iyo maayarka magaalada Jacob Frey waa mahadsantii dhammaantii aad baan idin salaamay.